بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم، ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين، ليحق الحق ويبدل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين، وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم، وما النصر إلا من عند الله، إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا، سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان، ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كان نحو كبلا بنا يا آيات الشنات أو سورة الأنفال كمدة سورة دان أي نصوب اللوني أو سورة الأنفال أه وعيله سبحانه وتعالى نغص ورمي غنيمة دي مركة إلى سكوق أبصدي دقال كبدر رقش بانتا هاي يا رقش يوخذ هاي أرنت سيدي مارت يا إلهي سبحانه وتعالى وحق غيري أي إلهي سبحانه وتعالى نغص ورمي ضدك مؤمنين تاه إيمان كود كامل يهي صفاتك إسكليهن أي إلهي نوص وشيغي إيما آل كود قيامة وحا ونقنا يو إني إسكليهن درجوين ومنازل أو جندا الله أكتيس إي كليهن دم بقود إلهي ورافع خص كريم إليهن مركا ولي وحينو كل أحجرنا غسوذي بذر أيانو مركا انقلينا غسوذا سو قسوء تاريخي هذي oo aad iyo aad maaratay u weyneeday guul aan la maleysanayn. Waxa way Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ka siiyay dadka muuminiinta oo isan gaaladu maleysanaynin. Marka hadii Ilaahay yiraahdo arintaas ayaanu meeshaan ka galeyna. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa ta'ala kama akhraja kawda Ilaahay waxa la soo qadaraya meeshaan. Waxa way kamaadaanu waxay noqonaysaa khabar mutadiis oo maxduuf yahay. إلهي وحوري سبحانه وتعالى هذه الحال أسوء قدريسا حالدان أوتنا أنا حالد الله إشارة وحوي باسم الغنائم ته غنيموين كأول قايب يؤسي سوي يؤسي ملغو قايب شو أو إلهي سبحانه وتعالى إيه رسول كيسو أي كو قايبيان سيسي من سيانو سورد بلاو غيدك سوى مريني وعانو سوى مرني إن مركاسي dadka qaar ay ka hanaayeen oo ragga shubaantahay ay ayagu isku khaas yeelayeen maadaama cadawgu ay la baashireen marka meeshaas waxaa ka dhashay waxa markii hore loo soo baxay waxay hadaan anagu sheegi doona ciirti ninkii qubeela dhig jiray Abu Sufyaan uu waday oo xagga Shaam uu ka keenay awrti dhalaheeday oo safarka ahayday oo alaabta markaasi badeecadaasi day in markaasi dhexda loo galo oo laga dhaco ayaa ku talagalku u ahay dadkuna taasi qalbiga ku hayeen marka hadda ixda daaifateen ayaana Ilaahay rasuulka u yaboohay qolada ciirta ah oo yar iyo markaasi qoladan kaleentood oo markaasi xawooda leh Ilaahayna subxaana wa taala arintii waxa uu ka dhigay asagoo arinta asagu meel u wada in markaasi waxa way ciirta ay fakato
oo nimankii nafiirka ahaayo badnaayo gaaladii isbahaysatay oo maka ka soo baxday in dagaalkii markaasi waxa weeye ayaga fooda la istaro meeshaasna ilaahay subxaana wa taala nasriga muuminiinta uu ka muujiyo marka hadii nimankii ciirta ahay ay fakadeen waxa markaasi ay noqotay in lala dagaalo ragii nafiirka ahay taas oo aanu sheegi doona hadaan wax irsi wadno qaabka ay ku yimaadeen iyo waxay ahaayeen marka dagaalkii hal la galay markii la yiri dad baa ka haday marka maxay yeele ku talagal kuma ahayn in ciidankaas isku tashaday oo wax kasta hubkiisa u dhan yahay iyo raggiisa iyo cadadkiisu tiro badan in lala dagaalo marka qaniimada qaybinteeda bisa wiyata lagu qaybiyane dadaa ka hanayay middaana dadaa ka hanayay marka haddii dagaalkii la galane ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiintii guul ayuu siiyey marka waxaa isla mid ah sida dagaalkii loo kahanayay sidii qaniimada in sawiyada loogu qaybiyo in dagaalkiina loo kahday dagaalkii haddii markaasi la kahdane ciribtiisa ay markaasi ay noqoto guul in la helo marka taasaa ilaahay wuxuu leeyahay haadihi alxaalu xaaladan oo tana oo markaasi waxa weeye qismu lganaa'im cala alcumuum weeye qaniimooyinka oo la qaybsho oo cumuum lagu qaybsho kamaa akhrajaka ay mila ikhraajika bixiddaadi waa la too ayuu dha ilaahay rabbuka rabbigaaga uu ku soo bixiyey min beytika gurigaaga uu kaa soo bixiyey sayidka moxamedka ahow bilxaqi xaqnimona uu kuu soo bixiyey ama ba'daan baabulmulaabasana waa laa dhihi karaa sababiyana waa laga dhihi karaa haadihi lxaalo xaaladan oo tana oo dadka ay kahanayaan qaniimadii la helay in sawiyan lagu qaybiyo kamaa akhrajaka ey mila ikhraajika bixiddaadi masalkeeda waa la too rabbuka rabbigaaga uu ku soo bixiyey min beytika gurigaaga uu kaa soo bixiyey oo markuu ku soo bixiyey ka bacdi dagaalkii la galay bilxaqi xaqnimona uu kugu soo bixiyey amase mutalabisan xaalataa kii ku dheehan bilxaqi xaq ku dheehano waxyi arrintaasu ay tahay amase bilxaqi bisaabilxaqi xaq sababkiisa uu kugu soo bixiyey walxaal ina fariiqan fariiqow dha ilaahay oo min almu'miniina mu'miniinta ka midane la kaarihuuna ay kahanayaan laakiin karaahiyadaana waxay timiday dagaalka marka la gelaayay timiday ee markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxayo gurigiisa ka soo baxaya ma aysan ahayn laakiin gurigii ka soo bixidda uu ka soo baxay ayaa waxaa ka dhashay in dagaalkii la galo oo nafiirkii lala dagaalamo ayay ka dhalatay marka nafiirka dagaalka lala dagaalamo waa la kahday ciribtiisana khayray noqotay qaniimadii in sawiyan lagu qaybsay iyadana waa la kahday sidii macnaha tii taas horo ay khayr u noqotay ayay tana khayr u tahay saas weeye macnaha macnaha markii lasoo koobo sidaasay noqonaysaa marka labadaas arrimood ayaa isla mid ah mid kastoo naftu kahanaysana waxa weeye khayr ayaa ka yimiday waxaa yeele wax badan oo naftu kaato oo nafta khayr u ah ayaa jira wa ina fariiqan fariiqow dha ilaahay oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah la kaarihuuna kuwa kahanaaya ay yihiin marka khuruujkaas ayay markaas dagaalka la gala ayay kahanayaan marka arrintaasi khayray u noqotay fakadalika aydan weeye qaniimadan hadda saan lagu qaybshana iyaduna khayr waayo arrintaa marka haddaan wax yar aan kusii darna annagooba hadda horudhacna ka sheegnay waxay aheeday ninka la yidhaahdo abuu sufyaan oo markaasi imaam duuliyaha quraysheed ahaay ayaa waxa weeye waxa uu ka yimiday xaggaas maaragtay shaam ayuu ka yimiday asagoo awr wada oo safar ah oo awrtaasi markaasi shaam badeecayna ka soo saartay maka u wada arrintaasaa markaasaa la ogaaday arrintaas ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ogaadeen ilaa macnaha xarbiyiin weeye maalulxarbina in la dhaco ayaa markaasaa bannaan marka markay ogaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa soo baxay ayagoo beder soo aadaaya si waxa weeye markaasi ayay safarkaas waxa uu haystay uga qaataan oy ka qaniimaystaan quraysh marka arrintaasi ogaataa la yidhi waxbaa uun maaragtay arrintii waa loo sheegay waxaa u sheegaa la yidhi nin la dhihi jiray lamlamata ibnu camar alkhafaari nin la yidhaahdo oo carada joogay ayaa u sheegaa la yidhi ninkaasna waxaa kiraystaa la yidhi abuu sufyaan ayaa kiraystay si waxa weeye aradana uu u yaqiina ninkaasu qurayshna arrintaasi uu ogeysiiyo
oo markay waxa weeye arintu ay xumaato in safarkoodi lagu soo jeedo oo maartay rasuulka kaleey salaam ee saxaabtiisa ku soo jeedaan ninkaasa marka waxa weeye safarkane soo ambabixinayay isla markaas qeyladaana u soo qaaday quraysh oo markaas soo wargeliyay saasa marka quraysh ku ogaatay quraysh markaas waxa weeye way soo wada baxeen dagaal xoog leh soo aadin abu jahl ayaa soo baxay iyo dadkii markaas waxa weeye dagaal yahanada ahay oo dagaalayay oo maartay reer makkah ahay si waxa weeye ay u daafacaan ee badeecadoodaas iyo safarkoodaas ay u daafacaan ayaga markan dadkaas badan nafiiray ahaayeen abu sufyaan markuu arintaas ogaaday waxa weeye waa kacay waa leexiyay safarkii uu leexiyay xaggaas xeebta ayuu maraa leeyay wadadii buu ka leexday safarkii saasoo ku fakada markaa abi jahla marka oo markaas asagu hoggaaminayay dadkan faraha badan oo kun iyo wamaa zaada ah oo maka ka soo baxay oo si aad iyo aad u hubaysan jiscinkooda wax kastana wata abu sufyaan markaas waxaa lagu dhahay iska laaba layidhi safarkii maaragtay waa nabadgalay haddee nin aad iyo aad u kibir badan ayuu ahay markaasaana uu diiday markaasuu xagga beder uu soo aaday xagga beder ayuu soo aaday isagu markaas wuxuu doonayaa inuu maaragtay uu dagaal galo oo nimankan yarkaahu isleeyahay niman yar weeye nimankan markaas ciribtiro isleeyahay kulley waa soo baxday ciidana waad haysataahe maxamed iyo asxaabtiisa halkan ku baabi saasuu isleeyahay arrintaas marka uu go'aankeeda gaaray oo beder isaguna uu soo aaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu la showray wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa kula showray ceelasha beder inay tagaan oy la dagaalamaan nimankan nafiirka ah oo ciidan weynahan colkan faraha badanna inay la dagaalamaan maadaama ninkaas uu baxsadayo arrintii sidii hore ay markaasi ka duwanaatay markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta wuxuu ku dhahay ina allaha wacadanii ixda daa'ifatayni ilaahay aniga wuxuu ii yaboohay labada qolo kamid ah ee maaragtay nafiirka iyo maarata ciirta yar safarka yar oo abu sufyaan u waday iyo culweynaha kan marka haddii taasu ay tagtana middan ayaa marka aniga layma kala caddayn laakiin kan ayaan la dagaalamaynaa waxay marka isku waafaqeen rasuulka calayhi salaam iyo asxaabtiisu inay markaasi ciidan weynahaas la dagaalamaan arrintaas markay dhacday bacdi dadka kamida ayaa kahday oo yidhaahdeen annagu uma soo diyaar garoobin ciidan badanoo la dagaalano qalabkoodii ma haysano wixii ma haysano saasaa dhacday rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam marka arrintaasu ay dhacaysay wuxuu jooga meel la yidhaahdo waadi daqraan la yidhaahdo ayuu joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waadi oo markaasi meel la yidhaahdo safra u dhow ayuu joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka markii shawrkaas uu dhacayay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu la tashanayay waxaa istaagay labada saxaabi oo jaliileynka sayidina abubakar sidiiq iyo sayidina cumar bin khadaab ayaa istaagay ayagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa ka jawaabaya hadal fiican ayay sheegeen oo nabiga ay ajiibeen waxaa istaagay haddana ansaar xaggeeda dhinka la yidhaahdo sacad ibnu cubaadata ayaa istaagay markaasoo wuxuu dhahay rasuul allow arrintaada u fiirso arrintaada ku soco fa wallaahi low sirta ilaa cadanow dhahay maa takhallafa canka rajulun min alansaari u dhahay ilaa cadan hataa haddaad u socotow dhahay oo halkaas nagu dhigto nin ansaar ka midhu ka hari maayo dhah waxaa kaloo istaagay nin la yidhaahda miqdaad ibnu camar markaasuu wuxuu dhahay soco ayuu dhahay rasuul allow sidii ilaahay kuu amray anugu micigaagaan ahay meel allaale meesha aad tagta ayaan kula jiraa mana kuu dhahayno aniga iyo ragga ilamida sidii reer banu israa'iil nabi muuse ay ku dhaheenoo aheeday idhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun waataan ku soo mari jirnay suuratu lmaa'ide adiga iyo rabbigaagu taga muusow dagaalama annaguna meeshaana idiin fadhihaynaa laakiin waxaanu ku leenahay idhab anta wa rabbuka adiga iyo rabbigaagu taga dagaalama fa innaa macakumaa muqaatiluun annaguna garabkiinaan ka dagaalamaynaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dhoosha ayuu ka qoslay markaasuu wuxuu dhahay dad yahabow ii ishaarow dhahay asagoo markaasi ansaar doonaayo markaasaa sacad ibnu mucaada istaagay oo markaasi ansaar madaxdeedii ah markaasoo wuxuu dhahay ka annaka turiiduna yaa rasuulallah waa jiri jirtay qabiilka iyo maaragtay isbahaysiga iyo dadku inay isku xirxiran yihiin laakiin qabiilka lama rabo in qaab xun loogu shaqaysto waxaa laga yaabaa inaad annagana doonayso markaasuu nabigu haahow dhahay wuxuu yidhi markaasi
ninkii la yiraahdo sacad innaa qad aamanaa bika annagu waanu ku rumaynay wasadaqnaaka waanu ku rumaynay risaalada washahidnaa waxaana ka markhaati kacnay annamaa ji'ta bihi walxaq waxaad la timid xaq inay yihiin fadna yaa rasuulallah ilahay rasuulkiisa u soco dhahay sida aad doonaysid u soco fainnaa laa nakrahu annagu ma kahanayno haddaan nahay ansaar an yalqaa caduwna cadowgaynu inaanu nala kulmo annagu ma kahanayno wainnaa la sabrun cinda alxarb yow dagaalka markii agtiisa la tago annagu dadsa waa ku sabraynaa sadqun cinda alliqaa cadowga markii lala kulmana run baan sheegaynaa walacala allaaha yuriika minna maa taqiru biha caynuka ilaahayna wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu naga kaa tusi doono waxay naaga ku qabowsadaan sida cadowga isaga dhici doono fasir binaa calaa barakati illah wa ilaahay barakadiisana ugula soco asrintaas marka uu dhahay ayaa rasuulkeenu wuxuu yihi calaa siiruu calaa barakati illahi wa ilaahay barakadiisa ku socdo hadalkii sacad uu qaato wa abshiruu bishaaraysta fa ina allaaha wacadanii ixda daa'ifatayni labada qolo ayaa mid alla ii yaboohay wallaahi laka annii anduru ilaa masaarici alqowmi uu dhaha rasuulku ilaahan ku dhaartaye dadka gaalada ahoo la lay doono meelaha lagu legdi doono oo meydkooda la dhigi doono waa ii muuqdaanu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxaa yeele wax huban ayaa rasuulkeenu haystaa calayhi salaatu wasalaam wax dhicisoobaaya maaha waxaa la wariyey cabdullaahi ibnu cabaas laga wariyey waxa uu dhahay waxaa ii sheekeeyey sayidina cumar ibnu alkhadaab dagaalkii beder markay aheed u dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu fiiriyey u dhahay mushrikiinta mushrikiinta oo markaasi waxa weeye kun gaaraya iyo wamaa saada xataa la dhihi karo asxaabtiisa oo 312 nima ayuu haddana nabigu fiiriyey qiblada ayuu qaabilay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaas ayuu gamcihiisa taagay kabacdi ayuu markaasuu rabbigiisa ku qayliyey isagoo dhahaya allaahuma anjislii maa wacadtanii ilaahay waxaad ii goysay ilaahay waxaad ii goysay waxaad ii yaboohday ilaahu ii goy اللهم آتني ما وعدتني إله واحد إياه وهو إسيه اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام لا تعبدوا في الأرض إله يودت كان ير أو مسلمين تهدات لما يسو أرلد عدوك وعبود ما يسو قارك ليها جوك تعرض نبو عليه الصلاة والسلام وهو رأي سيدنا عمر كما زول رسولك إنه ربي جيسا كو قائلنا أيو إسو قمعيسا كورو تاقاي إله قربسار تيسا أي كدع ذا لبديسا قرب sayid abubakar gadaal uga yimiday markaasaa garbasaarti u toosiyey markaasuu gadaal ka shumiyey markaasuu wuxuu dhahay yaa nabiyallaahi kafaaka munaashaduka rabbuk ilaahay nabigiisa waxaa kugu filan ilaahay intaad ku qaylinayso alla baryaysa ilaahayna waa kuu goynayaa waxa uu kuu yaboohay markaasaa aayadahan soo degeen dagaalka bedelna wuxuu ahay sanadkii oo labaad oo hijriyada ayuu ahay bisha ramadaan ayuu ahay bishuna ramadaan bay ahayday marka 17-ka bisha ramadaan ayay aheeday waana markaasi waaqica aad iyo aad weyn oo halkaas ka dhacday oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay gaareen rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaan inuu noogu sheegi doona marka allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala haadihi alxaalu xaaladan oo tana oo qasma qaniimada la qaybiyo oo bisawiyata lagu qaybsado dad ay ka hadeen saacada suurad bilowgeeda kusoo maraynay kamaa akhrajaka ay mila ikhraajika bixiddaadi masalkeedi waa la too rabbuka rabbigaaga uu kusoo bixiyey min beytika gurigaaga uu kaa soo bixiyey bilxaqi xaqnimana uu kuu soo bixiyey walxaal ina fariiqan fariiq oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida la kaarihuuna kuwa kahanaya yihiin maxaa yeele waxaa kuwa haddaanu sheegayno dadkii yidhaahdeen annagu dagaalka raggan waa ciidankan tirada badan oo nafiirka uma soo diyaar garoobin markaas ayagana haddii arintii la isbooriyey oo nabu arintan sheegay waxa weeye arintaas way ka baxday waa ay ka baaday laakiin markii hore da nafta baa maaratay asiye ciidan fara badan iyo waxaan lagu talagin haday ka hor imaadaan oo arintu markaas ay kada kugu noqoto waxa weeye naftu waa khalkhalaysa marka hadde taas waxay noqotay ciribteeda khayr ay noqotay qaniimada oo bisawiyat lagu qaybina saasoo kale weeye ee waxbay maarataya yaan la kahani weeye haddana ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala asagoo rasuulkiisa la khidaabaya yujaadiluunaka way kula doodayaan sayidka maxamed kaahow bilxaqi xaqa ayay kugula doodayaan yujaadiluunaka way kula doodayaan bilxaqi xaqa ay xaqu marka waxa weeye dagaalka weeye maxaa yeele dagaalkii
ayaa dadka qaar yiraahdeen nimankan sidaan u hubaysano u soo diyaar garoobay annagu kuma tala jirine wax badan markaas ma aysan haysanin hadii ilaahay ilaada gabaadan baan ku sheegi doonaa wax badan ma aysan haysanin oo maaratay huba iyo saas ma aysan haysanin suuratu aal imraan waa ku soo sheegnay marka allah wuxuu dhaay yujadiluunaka way kula doodayaan fil xaqi xaqi kula doodayaan oo xaqa markaasi xujo ayay soo oogayaan weeye marka hadda meeshaanu doodu ma ahay ogow asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam baadil kula doodi mahayd ee waxaa laga wadaa arrintu sida ay tahay oo la leeyahay nimankan kuma soo talagelinay gadaal inaan u noqono aan soo diyaargarowna rag kalena aan soo wadana wax un saasa weeyo talaa weeye sida marka waxa weeye cabsidu ay u jirto ayaa ilaahay nooga waramaya ilaa nafta basharka inay cabsato wax maaratay caadi weeye markaasuu dhay ilaahay yujaadiluunaka way kula doodayaan fil xaqi xaqay kula doodayaan bacdamaa inti kadib ou ilaahay tabayana xaq ou caddaaday oo xaqa u daahiray kaannamaa waaba iyadoo ayuu dhi ilaahay dadkoo dhanna ma ahayn dad yaray aheed yusaaquuna loo kaxaynaayo ilaalmowti mowd loo kaxaynaayo kaannamaa waaba iyadoo yusaaquuna loo kaxaynaa u dhahay alla subxaanahu watacaala ilaalmowti mowd loo kaxaynaayo oo qof markaasi dagaal loo kaxaynaayo kaleentood isagoo ishiisa macnaha qof mowd loo kaxaynaayo isagoo indhaha ku fiiraayo kale maxaa yeele dagaal sidiisaba waxaa laga fishaa geeri baa laga fishaa walxaal hum iyaguna yanduruuna kuwa fiirinaya yihiin oo isha ku hayaan waa fii karaahiyatihim lahu sida markaasi waxaway u kahanayaan karaahidaasuna waxay aheeday cadadkoodu waa yaray asxaabta waxay haysteenna waa yaraay waxaa la wariyey saan horuna usoo sheegnay 313 ahaayeen dhammaantood waa lugay heeyeena la yidhi markaas waxay kaliya haysteen 2 faras iyo maaragtay wax yaroo seefa waxaasay haysteen laakiin ilaahay subxaanahu watacaala cidda uu guul siiyaayo ay guusha helaysee hubbada iyo midna ma ahan maaragtay haddii ilaahay nasrigiisa uu ku siiyo hubbadan waxba tari maayo markaasuu dhay ilaahay kaannamaa waaba iyadoo yusaaquuna loo kaxaynaayo ilaalmowti mowdka loo kaxaynaayo walxaal hum iyaguna yanduruuna kuwa fiirina ay yihiin waadkur xusow dhay ilaahay id watiya ciddukum ullaahu alla uu idiin yaboohaayey ixda daa'ifateyne labada qola midood uu idiin yaboohaayey annahaa iyadu lakum idinka inay idiin sugnaatay wa tawadduuna idinkuna aad jecleedeen anna gayra daati shawkati quwadatan u saaxiibka kayrkeeda oo ciirta takuunu lakum inay idiin ahaato wa yuriidu llaahu allana uu doonaayo oo ilaahay qadiray an yuxiqa alxaqa xaqa inuu sugo oo ilaahay uu daahiriyo bikelimaatihi kelimaadkiisa saabiqada wa yadaca uu gooyo daabiral kaafiriina kaafiriinta dabadoodana uu gooyo marka hadda waxyaabihii markaasi dhacay iyo sida asxaabtu ay wax u jeclaayeen iyo sida arrintii khilaafkeeda inay u yimiday guul ay u timiday oo markaasi laga qaado karo wax badan oo la kahdo naftana u khayra inay jiraan la ogaa karo ayla hadda ka horaan suuratul baqara ku soo marnay facasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum facasaa an tuxibuu shay-an wahuwa khayrun lakum maaragtay facasaa an takrahuu shay-an weeye saasaan dhihi lahay waxaa laga yaabaa ha u dhahay ilaahay xaqiiqaa inaad shay kahataan wahuwa khayrun lakum markaasna idin khayr badan yihin wacasaa an tuxibuu shay-an shay inaad jeclaatiin wahuwa sharun lakum sharna udiya marka waxa khayrka iyo wax kastaba alla subxaanahu alla ayaa og wax kasta ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo tala saartaa markaasaa waxaa la yidhaahdaa ilaahu adigaa caalimulqayba wixii aniga khayr iyo allow adaa taqaana wixii khayr ah ilaahu arrintan iga waafaji ayaa la yidhaahdaa talada ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loo dhiibtaa ee annaga nafteenu waxay noo sheegayso waxyaabo badan oo markaasi danteenu ku jirto ayay kahanaysaa waxyaabo danteenu aysan ku jirin oo dhibaatadaynaana naftu way jeclaataa marka waxa weeye nafta inaan la ysku hallaynin ayaa loo baahan yahay oo nafta markaasi la yska ilaaliyo marka maadaama hadda xoogaa siiraa arrintaanu ay laheeday iyo faahfaahin dhilla oona hadda casharku sii fogaanin haddii ilaahay yidhaahdo casharkeenna dambo waxaanu ka bilaabi doonaa wa id yacidukum ullaahu ayuu aanu ka bilaabi doonaa marka hadda casharkeenni intaas ayuu noogu egyahay والله سبحانه وتعالى أعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.